Her gittiğimde acaba Afrika mı bana çok şey veriyor yoksa ben mi Afrika'ya çok şey veriyorum? Markastoni maadana waxaan dareemaa ma Afrikaan wax siinaya si Afrikaaniga wax siinaya. Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay hotel Damal ee magaalada Hargeysa ayaa daarnayd. 9 dhaqtar oo 5 ka mid ah ay ku takhasuseen xanuunada guud 4 kalena ay ku takhasuseen cudurada ku dhaca wadnaha ayaa xafladani waxa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda dhaqtar Adna Aadan iyo mas'uuliyiin kale oo aad u tira badan waxaana xafladani soo agaasintay jaamacadda Hargeysa aad iyo aad baan markaa ugu horeysa u hambalyeynayaa dhakhaatiirta qalinjabisay struggle-kii ay soo mareen ee sidii ay uga midh dhaliyeen commitment-koodii aad iyo aad baan u hambalyeynayaa waxay tilmaamaysaa rutii geedi dheer oo soo galay ayay tilmaamaysaa halkii aynu furnay waxa muuqata runtii muddo aan fogeyn oo markii aynu deedalka ku soo noqonay tobaneeyo dhakhtar ayaa isbitaalka gabigiisa ka shaqeynayo joogay tobaneeyo ma ahe in ka yar baa joogtay oo waday isbitaalka maantana isbitaalku inta joogta waad ogtihiin 150 160 dhakhtar ayaa heerarkay doonaan ha ahaadaan maalintii soo gala farxad bay taawo inaan ka soo qayb galo halkan munaasabada sidoo qurux badan leh meesha qurux badan fadhino shaqsiyan waxaan dareemayaa inay Soomaaliland oo dhan guul gaadhay ayna nasiib leeyihiin inay maanta inta soo dhaqaatiir ah qalinjabiyeen lama soo koobi karo qiimaha aad leedihiin kulliba farxad bay maanta inay tahay inay qalinjabisay waan ogeysaa dareemsantihiin laakiin mujtamaca Soomaaliland bay guul u tahay anigu duceyn baan idin faraya hooyo you make me so proud aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa hooyo waa guulaha Soomaaliland gaadhay maanta halkaa aynu joogno minaynu kor uga sii socono mooye hoos uga degmayno dadaala halkaa ka sii wada jaamacadda Hargeysa waxaan leeyahay guul weyn bay gaadhay calaamado badan bay qabatay runtii muddo dhan baa la isku hayay ma la takhasusi karaa mise lama takhasusi karo ma qofti wada ka yimid ma sugnaa mise inaga qabsan karna aqoontii noo taala anu waxaan qabaa maanta way xaqiijiyeen xaqiiq bay keenaan run ah inay aqoonyahan aad u darajo sareeya oo culuntii ugu adkayd ku takhasusay inoo soo baxaan waana ilaahay mahadi waan dhiiri gelinayaa inay ku sii wadaan anu waxaan qabaa inaan cidna inoo maqnayn dibad aan wax ka sugnaana aanay jirin tallaabooyin kale takhasusaadka kalena degdeg ha loo bilaabo waayo dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin weli in aynaan gaarin waqti aan takhasusno ben her zaman afrikaya geldiğimde marka soo afrika imaado 15 yıldır değişik ülkelere gidip geliyorum shan iyo toban sano shan wadan baan mar walba imaadaa ayaan ka noqdaa her gittiğimde acaba afrika mı bana çok şey veriyor yoksa ben mi afrikaya çok şey veriyorum markastoon imaadana waxaan dareemaa ma afrikaan wax siinaya mise afrikaaniga wax siinaysa hep döndüğümde markastoon soo noqdo shunu tekrar fark ediyorum markastoon soo noqdana waxaan dareemaa inay sidii hore wax ka duwan ay jiraan marka waxaan laysa siinayaa anoo maxabbo ama anigu aan u haya afrika ama afrika aniga ay hayso wa afrika her zaman bana daha fazla şeyler veriyor markastana waxaan dareemaa inay afrika markasta wax siinaysa aniga bana neler veriyor bana insanlığı veriyor hadiye adı suydiyse maxay siisa waxay siisa da bilaadantinimo bana sevgi veriyor kalgacal bay siisa bana iyilikleri veriyor wanaag ayaan dareemaa bana hayatın daha anlamlı olduğunu veriyor nolo shaydana inaan macno gaar ah yeeshay ii sheegta programkan mudan yar wuxuu bilaabay saacadda uu siru wuxuu bilaabay 2017kii kulan marka dhakhaatiirteena qaar ka mid ah oo hoggaaminayay oo horkacayay ku fikiray Allah in harjana ka waraabiyo Dr. Ismaaciil Diiriye Eric ilaahay in harjana ka waraabiyo oo duceynayna in maartay in ilaahay jannada furdiso oo ku waraayo wuxuu ahaa hanmi uu inta badan dhakhtar Diiriye ka fikirayay inuu wadankan u soo saaro dhakhaatiirta wadanka wax tarta waxay ahayd hanmi runtii oo in badan ku naaloonayo ka fikirayay taasna maanta ay guusheeday milaheedeen wadno aan sii wada doono haddii ilaahay ka dhigo siina joogtay doono programkaas 2017kii wafdi uu hoggaaminayay gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa oo ay ka mid yihiin dhakhaatiir
ee ka mid ah gudoomiyaha kuxigeenka jaamacadda Hargeysa dhaqtar Diriyaan oo naxariistay iyo dhakhaatiir kaleba ay tageen Turkiga. Taana ay heshiis kula soo saxiixday jaamacadda la dhaho Istanbul Madaniyad University. Heshiiskaas oo ahaa in la bilaabo program jaamacadda Istanbul ay ka caawinayso jaamacadaha dalka oo ugu horreysa jaamacadda Hargeysa ay ku jiraan jaamacado kale oo dalka ka tirsan runtii. Xafaad dood baan soo marnay oo aan kula soo barnaamij kula soo marnay. Hase ahaatee meedhigay dacwaan hayna waxyaalaha cajiibka ka mid ah waxaa ka mid ah waddan aad garanayn oo luqadiisa garanayn oo RF kor soo tagtay way aad garan kartaan dhibtay leedahay. Dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee ka soo qayb gashay xafladan qaaliga ah ee aynu caawa ugu dabaaldegayno dhallinyartaas dhakhaatiirta takhasuska ku sameeyey caafimaadka inooga soo baxay takhasusaadka kala duwan sameeyey. Runtii waxa weeyaan waddan bay yimaadeen ayna FKC garanayn hawl badan maaragtay magaalo ay ku cusub yihiin. Challenge ahaan anagu runtii de wixii ugu yaraayno qaban karina waxa ahayd inaanu bal inta at least wax fahmayaan aanu yara caawino. Runtii dadaal fara badan bay sameeyeen iyagoo aan FK garanayn oo Turkigana inta badan waxa laga hadlaa waxa weeyaan waa af Turki. Marka waxa weeyaan hawl adag adag bay galeen waxaan leeyahay hambalyo. Ugu dambeyntiina xafladaasi waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Gaafaadi, waxaana halkaasii lagu guddoonsiiyey shahaado sharafyadii lagu talagalay ardaydaasi lagu maamuuseeyey ee dhammaysatay takhasusaadka xanuunada guud iyo sidoo kale cudurrada wadnaha ku dhaca. Waxaanu ku talagalaynaa inaynu dhakhaatiirtii iyo macalimiintii labadaba inaynu soo saarno oo dhakhtarka kuu soo baxaya inuu macalinkiina ahaado dhakhtarkiina uu ahaado wuxuubana ay ahaadaan wax hoo meedhaho adigu aad haysatooda gacanta ku haysatooda aynu kaga kaaftoon, waayo qofka la diraa waa yar yahay waa keligii, laakiin markuu wax dhigayo dee fasal dhanba wuxuu dhigayaa. Marka waxaynu inagu aynu ku faa'iidi karnaa inaynu dadkii wax dhigi lahaa inaynu sameyno inu abuuro. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cusbitaal kasta, ama ha ahaato kuwa dowladdu leedahay ama ha ahaadaan kuwa private ku leeyahay, oo waddanka wax ku soo kordhiyey wuxuu mudan yahay, ammaanbu mudan yahay, in la taageeraabu mudan yahay, in la ilaaliyaabu mudan yahay. Waxaynu u baahannahay inaynu regulation kana aynu eegno, waynu darama badani way jiraan oo cusbitaalo badan iyo dhakhaatiir badan oo waxaan ku raadaa ayaa janabaaba u badnaadaan, cabashooyin badan ka yimaadaan way jiraan. Marka kolliba waxaynu u baahannahay si aynu u ilaalino badqabka dadkeenna inaynu guidelines iyo regulations aynu wixii dabadeena kaga imaanayn ku kontaroolo, wixii gudaheennana aynu ku kontaroolo, labadaaba inaynu samaysano. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sagaalka dhakhtar ee laba hablaha tahay. Waan rabaa hablahan inaan ku sii dhiirigeliyo inay soo kordhaan oo ay maxaan ku dhahday sanadku 7 aadna waa 7 hablood weeyaan caalamka dunida oo dhan. Iskuullada haddaad aragto cidda ugu badan waa hablo. Dabadda Yurub iyo Kanada iyo waxa weeyaan hablaha ayaa sciencska qaata. Imankana waxaan umaleynaya jaamacadda Hargeysa malaa wayse soo gaadhayaan 50-50 inay yihiin, baan umaleynaya sooma hablihii baa hadda dhaafay. Marka habluhu waa inay chaniska qaataan oo ay soo kordhaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Rabiila Axmed Diiriye, Telefishinka CBA, magaalada Hargeysa.